بسم الله الرحمن الرحيم كرنتي وناكسن او وعن ادي لهان داد كان داوانا يو ملك السعد جوكتان كنا سودا وادو ورك يونيفرسال اي حلقة نودين كاقاي مانا يستودي سكويا لمقالة لندن انو واتر واينا وان ادي لسو عسينيا قد بدا وراركا او دورونا وحا كميدا وزيرة دا وحبرشة دا دورة دا فدرالكا صوماليا ايا شاكتي ان ارددا كو قوليسي سا امتحان كسنا دوكسيات كان إن هيلي دوران وحبرشا العقل أنا كدم نتيجوين كامتحان كاسو أولا صو صاري مدحوين أكو حقان كاسو مالي لان أوها قدوميها قدقة أبارها قبلها دا قلبيت كاسو مالي لان يوفد كاسو عدا دولاد إمارات كعرابتا يا شر جلاد وحي سوى دجير أكو قبتين مقالة دهار قيسا مدحوين أكو حقان كان وزير وحبرشا دولاد ديغان كاسو مالي في إثيوبيا مسؤولين كالي ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada oo lagu xusay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha hoggaanka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay kulamo ay la qaateen beesha caalamka. madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Galkacyo wuxuu kaga qayb galay madal aqooneed oo looga hadlayay arrimaha la xisaabtanka iyo hubnaanta xukuumadda. intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fidsan. wasiiradda waxbarashada ee dowladda federaalka soomaaliya dr qadra ayaa sheegtay in arday ku guuleysatay imtixaanka sanad dugsiyeedkan inay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan kadib markii lasoo saaray natiijadii imtixaanaadka sida waxbarintan uu ku soo diray sakariya maxamuud iyadoo dhowaan ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda soomaaliya ay ka qaaday imtixaankii sanad dugsiyeedka ardayda soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda soomaaliya ay soo bandhigtay natiijadii imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya doreesa qadro ayaa sheegtay in ay heli doonaan ardayda ku guuleysatay sanad dugsiyeedkan waxbarasho lacag la'aana natiijadii imtixaanka inaan maanta soo saari doono ilaahay hadduu yiraahdo taasna waxa inoo keentay waa guul aan u soo hoyano waddankeenna mahadna ilaaha iskale mahad gaara oo guul ilaahay iskale ilaahay waan ku mahadinaynaa oo nala garab qabtay oo amniga iyo maxay ahayd hawsha inaan si fiican oo karaamo leh aan ku dhammaysano ilaahaykii nala garab qabtay aan ku xamdinaynaa imtixaankii waa natiijadiis waa la soo dhajiyey maanta waxaad ka arki doontaan websiteka oo wasaaradda waxbarashada iyo websiteka somali national tv oo shaashadda idinkaga soo bixi doona aad ka arkaysaan marka soo dhawaada anaga adinka idin shaqaynaa dantiinaan ka shaqaynaa waxaan rabnaa inaa idin ogeysiino iridden inay furan tahay inaan isla wada shaqayno zikriya maxamuud univesal tv muqdisho madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan cabdiraxmaan cabdulaahi seeliici oo guddoomiye ah guddiga abaaraha gobollada galbeedka soomaalilan iyo wafdi ka socda dowladda imaaraadka carabta ayaa shir jaraa'id waxay si wada jira ugu qabteen magaalada hargeysa cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa warkaasi ka soo diray hargeysa guddidii abaarihii dhowaan ka dhacay gobollada galbeedka soomaalilan iyo weliba wafdigii ballaarnaa ee ka socday dowladda isutaga imaaraadka carabta ee hay-adda khaliifa foundation ayaa waxay maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen xarunta madaxtooyada soomaalilan ugu horreyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka soomaalilan oo ah guddoomiyaha guddidaasi abaaraha mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici waxaanu sheegay baaqii ku wajahnaa abaarahaasi ciddii ugu horreysay ka soo jawaabtay ay noqotay dowladda isutaga imaaraadka carabta madaxweyne ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisi saa la socotaan waa inay ku dhawaaqnay in dalka gobollada galbeedka waxaa u banaadaan abaara xuna ka jiraan baaqii kadib waxa runtii dalkii horreeyey ee jawaab deg degay noogu yimiday wuxuu noqday dalka walaalaha naada dalka imaaraadka carabta hay-adda khaliifa foundation oo ay ka socdaan walaalihii dal janab jooga waxay u yimaadeen in markaa ay arkaan baaqii iyo abaaraha dhulka jira
أسرع كوريانتي يا بريطانيا كوريانا وحكومة بحكم قبلها من قبل ذلك أوضاع اليوم قبلي هاي الناس جو جا مدي درس جو جا أنتي وحنا بلعب دونا وحي مرت سليم لوك وكدري هاي أي ويسس كوري إن شاء الله ويكسر صلاة أي وقو قبل هاي راش وقو قبل هاي لما كانت لوك قرن مرت هاي بها إيه بورلي ده أنا حوس أركل هاي يبقى تاكل تاكل حاجة بيراه ويسوعر كان يصنع كان واحد بيراه أو ما طلع إنه بحال شيء عن الجريم أو صنع كان ما تقول هو يلا يدرتيد إنه كان واحد بحد دونا يو بحاي قال كرار هالشين هال كرار يو وضع هو بحد دونا لوكي في غورا جاي بوري ذي أبها يعني هذه البحرتين أو مهما قلنا كل تلك دقة يضرب في تلك ما جواب تلك دقة يسوس ليان الإمارات العربية المتحدة هذه الظاهرة وهم هذا غنى على سلنا سلنا جارسية مدحدين دين عكرنا وحاسنا على كاسيك هاللي مدحي هو جامني وفتي كاسي كسعودي ستجا إمارات كعربتي هاي خليفة فونديشن شيخ جمعة والقميس وحانو الشيقي إن دولة دي ستاق إمارات كعربتو أي أوك عدي السيدي أي وحوقق يسل لهايين دادك ولالوهو دي مساكين تي أي كود عدي عباروهو إدي قندي غان ندق قلبيت كسومالي لان أننا نقوم بمساعدة إخواننا الصوماليين ونقدم مساعدة من دولة الإمارات العربية المتحدة من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية للمتضررين من موجة الجفاف التي تمر بها هذه البلاد. ونشكر الإخوان في الحكومة ورئيس الجمهورية ونائب رئيس الجمهورية على التعاون وحسن الاستقبال اللي تم استقبالنا به. ونشكر الجميع وإن شاء الله أن نكون قد باشا عالم كا ولا حق لك موجي سي موشن كا لغا كينا مدحويناها جمهورية دا الصوماليا ايا مانمين لصودا في وحي كولمان العاينا مدحويناها اي حلدبانا دا موشن كا كيناي يغونو كوباقا اي حن لغا غارو ان حن لغا غارو موشن كاسي هادا ما قدوم يكو حقان كا قدقا ارماها برشادة اي بارلمان كا صوماليا مدان احمد ابي ادن وكاميدا حلدبانا دي موشن كا كيناي كانا قيب غلا كوران كاسي ايا قد كا تريفان كا وحا اكو ورستي عبد الرشيد رشكا وحنا اويديي وحا اي كوضا هادلين اياقا اي باشا عالم كو وحنا اكو يري اليا دوما سنتهاي تراد وحا وقوار لي او نهي بيتاري ساقو نو يري نيكي حيوانا لنوكو تشكو جرا كبايد بلاي شلينا انباسي طورو دولة لها بلاي دالك سوماليا هذا اهبا عن وقوار لي او ساقو نو قيب كي يري وحي عن كسولة هادلي لي waxay ahaydeen asqalcino concern bay muujiyeen oo si khalad ah qoraal loogu gudbiyay emailo madaxweynaha ugu dirtay hay'adii dastuuriga ahayd ee dacwadan iyo kiiskan qaadi lahayd inay la abuureen marka daafuraari ay jirin way la cabay impeachment-ka madaxweynuhu inuu sharci haysto sababtoo ah anagu dad daneynaa oo iska soo gudbiyay ma lihin mas'uuliyiin baa nahay waxaan ugu sheegnay sidii loo xalin jiray ee uu isagu u sheegi jiray markii xukuumadaha meesha looga saaray inaan ku filannahay inay tabti oo kala tahay oo ku filannahay sharciyadda ay qaadaysana way cad tahay oo haddii alaabta dastuurka haysato qodobka 139 wuxuu sheegayaa in wixii halkan laga wadaa dastuurkan loo noqonayo shuruucdii hore sharciga markaa 60-kii ilaa 63-kii wuxuu qabaa oo meesha markaa jirtay maxkamadda hore oo masalaysay maxkamadda dastuuriga maradii ay maxkamadda dastuuriga istisnaayeen maxkamadda dastuuriga ay dacwo u gudbaysaa iyaduna waxay form gareynaysaa wax la yidhaahdo maxkamadda sare ee dambiyada taasaa qaadaysa oo markii ay keeska qamaysana dumaysa oo ka koobnaanaysa sagaalka garsoore oo ku jiro gudoomiyaha maxkamadda sare sagaalka garsoore maxkamadda sare oo gudoon yahay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo afar xildhibaan oo iyagu ay doorteen gudoonka iyo ay soo dalbadaan markii intaa qaado high court-kaasi markaasay arrintaas u samaysnaysaa markii ay arrintaa qaado oo waa sharci ama sharci maaha qiyaadana halkaasay ku dhamaanaysaa waxaa jirta oon kaga hortagaynaa corruption-ka jira iyo dhibaatada taalla oo madaxtooyada taalla
ayaan ka hortaginaa haddaan aan ka hortaginaa masiibo qaran baa dhacaysa waxbana u dhimaayso wax xumara hoos jiray sidaadabana dawladda uu madaxda ka yahay xasan sheekh maxamuud wax horumar ah oo ay samaysay ma jirto dawladdii sheekh shariif wixii horumarka ahay ay samaysay bay dib u cuntay ma waxaa leedahay wax horumar ah ee dawladda xasan ee ku dhaqaaqday saddexdan sano oo jiray ama xilka u hayay ma jiro xaqiiqo weeyaan dawladdii sheekh shariifna horumar ka dhaxlay aniguna waan ogtahay ummadda soomaaliyeedna markhaati bay iga tahay dawladdani waxay qabatay oo aan boob ahayn ma jiro mooshinkan la keenaya ma aha markii ugu horreysay khibrad weyn ayaa u leedihiin ama waay arag mooshinka dhibaatadu leeyahay ama faa'iidadu leeyahay maxaa isleedahay ma ku guulaysan karteen ayaa isleedahay mooshinkan oo hadda ka keentay rajadiina maxay tahay horta rajo wuu soo dhaafay oo waxa weeye ma hadiin la qabto waa sharci kalsooni nu ku qabnaa waxaana kaa kuu caddaynaya wuu gudbay guddoonkuna wuu qabtay rasiidkii uu ku qabtay sharciyan sharcinimadiisa muujinayana wuu na siiyey waxaan sugaynaa keliya dhanka kalena jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool magaalada london ayaa iyaguna waxay munaasabad ay ku taageerayaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ay ku qabteen magaalada london waxayna kaga soo horjeesteen mooshinka laga keenay madaxweynaha haddaba mar kale cabdirashaska ayaa warbixintaasi inoo haya qaar ka mid ah jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool magaalo london oo kulankan iskugu yimid ayaa dhammaantood ka midaysnaayeen fikirka ah in mooshinkaasi oo ahayn mid xilligan loo baahan yahay iyagoona ka codsaday xildhibaanada inay ka laabtaan go-aankii ahaa in mooshin ay ka keenaan madaxweynaha maadaama xilligan uu dalka marayo xilli kala guur ah dadkii kulankaasi iskugu yimid ayaa ka dhawaajiyey waxqabadka madaxweyne xasan dowladdiisa saddexdii sano ee jirtay inuu yahay mid muuqda loona baahneyn xilligan in mooshin laga keeno waxaa meesha isugu kaaga keenay waxaa weeye waxaan dhibsannay wey waxaan dhibsannay waa mooshinka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh laga keenay waxaan u aragnay kaasu inuusan ahayn mid dalka iyo dadka iyo diinta midna aysan dan ugu jirin waxaan leenaa walaalayaal uma aragna mooshinkaa keenteen mid saxa ma u aragna mid maaragtay wanaag aada uga talinaysaan ma u aragna mid aad waddanka iyo dalka iyo dadka iyo dowladdaba aad ku daaficaysaan waxaan u aragnaa mid ujeeddo gaar ah ku raran waxaa nasiib darro ah annagoo u aragna madaxweynaha aad ku tilmaamaysiin inaad maaragtay u waddanka wax ka qaban annagu waxaan u aragnaa wax badan oo isbeddela waddanka inay ka dhaceen xasan sheekhna uu u yahay horyaal xasan shacabku madaxweyne u yahay haddaadna annaga aad mas-uul naga tihiin ma doonayno dib u dhac hiiraan iyo shabeellaa dhexaan maanta u jeednaa iftiinkooda yeeli mayno inaan dib u dhacno alxaaji madaxweyne xasan sheekh maxamuudna wuu haynayaa halkasnana waa dhammaysanayaa madaxweynaha inaan cidlo ka dirno ma qabno madaxweynuhu waa bini aadan waa shaksi waa lala xisaabtamaya hadduu wax leeyo diyaar buu yahay diyaar baa u nahay inaan wada xisaabtanno laakiin anaa iriya hala diro ma yeelayno mana soconayso mudane xasan sheekh maxamuud waa nin u taagan dalka iyo danta shacabka ummadda soomaaliyeed dalka soomaaliyana maskax iyo horumarin iyo istafaalo nabadeed ku soo hogaamiya waa xaaraam waa xaaraam mushinkaasi waa xaaraan dowladdaani way shaqaysay dad yahow ogow waryaan dadaalkii badnaa duur cidlaah la marin dan kale ruux leehi waryuu maanta idinla degin war haddii la durahayo ruuxii dantiina wada inaan dal ku degin oo lagu diirsan sooma aha damiirlaawuhu miyuu khayrba doonayaa war maxaad dulmigaad arkaysaan dad uga hadlayn maxaad dulmiga aad u jeeddaan dad uga hadlaynoo maxaad dumarkiiyo duqowdii dabnaha ka xiran boqol iyo siddeetan iyo afar cod u malayn maayo inay ciyaar ciyaar tahay madaxweyne ciyaar laguma tuuri karo waxaana loo adkeeyey oo saa looga dhigay waa inuu dalka iyo dadka soomaaliyeed khalkhal marnaba aan la gelinin baarlamaan xisaabtan marka hore wax isweydii madaxweyne dulqaado wax badana lagaa sugayaa in lagu xagxagtaana waxba kuu dhimi mayso laakiin waa inaad horey u socotaa walaalayaan ma doonayno qolooyinka isku bahaystay inay qaranka soomaaliya inay jilbaha u dhigaan madaxweynaha ummadda soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuudna waxa hor yaalla iyo hawsha hortaalla oo uu doonaya muddada yar ee halka sano ah inuu kaga gudbo kuwa doonaya inay dib u celiyaan waa diidnay dhibaanadow private businesska danta guud iyo danta gaarka aan kala saaran qaranka soomaaliyeed ah ilaalina maanta ma aan mar lays qabsan lahaa
maalmihi la soo dhaafay ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya waxay olole ballaaran ugu jireen sidii mooshin ay ugu keeni lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayagoona ku sababeeyay in madaxweynaha hoos loo idmaday oo sida lagu talagalay ugu soo bixin Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Universal TV London madaxweynaha ku xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Mawlid Xajar iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada oo lagu xusay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee Jigjiga Maxamed Ciise ayaa warbixintaasi ka soo diray Jigjiga xuskan maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12ka bisha nahaase ee tirsi taariikheedka dalka Ethiopia ayaa ah kii 8aad ee lagu xusayo dalka Ethiopia halka heer caalamiga looga xusayo markii 15aad haddaba munaasabadan xuska 8aad ee maalinta dhalinyarada adduunka oo si ballaaran looga xusay deegaanka ayaa waxa munaasabadan ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Mawlid Haajir Xasan wasiirka xafiiska arrimaha haweenka caruurta iyo dhalinyarada wasiirka xafiiska cadaaladda iyo xeerarinta guud wasiirka xafiiska arrimaha bulshada ciidanka sida gaarka u toobarnay iyo booliska ciidanka difaaca qaranka federal booliska iyo booliska deegaanka waxa munaasabadan sidoo kale ka soo qayb galay qurbo joogta u dhalatay deegaanka odayaal dhaqameedka culimowdiinka hooyooyinka iyo waliba ururada kala duwan ee dhalinyarada deegaanka munaasabadan oo si gaar ah uga dhex muuqdeen ururada kala duwan ee dhalinyarada deegaanka ayaa waxa ugu horreentii ka hadlay madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Haajir Xasan mudanayaanina mar weeye waxaan marka hore halka ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xuskan sida dhallinyarada federationka ururada dhallinyarada ee kala duwan kuwa haweenka culimaadiinka odayaasha dhaqanka marwooyinka kala duwan ee fadhiya qurba joogteena oo runtii sharaf inaga mudan oo iyaguna halka fadhiya iyo dhammaanba marti sharafta kala duwan xuskan 8aad ayaa halqabsigiisa amaan ku dhegiisu u yahay ka qaybgalka dhallinyarada ee arrimaha bulshada in mudnaan la siiyo xuskana ujeedadiisu tahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka wanaagsan ee dhinaca horumarka arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda cududa maanta aynu ku faanayno ee ciidamada kala duwan ee qalabka sida kuwa federaalka ee booliska iyo militariga kuwa ciidamadeena booliska caadiga iyo kuwa booliska gaarka iyo dhammaanba cududa waxbarata ee maanta deegaanka u shaqaysa laga bilaabo kaabineegeenna iyo baarlamaankeenna deegaanka dhammaan waa dhallinyaro taa markaa waxa way ku tusaysaa in ka qaybgalka dhallinyarada dowladda deegaanka soomaalidu iyo xisbiga talada iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida ethiopia ay mudnaan gaarasiiyeen dhankeeda wasiirka xafiiska arrimaha haweenka caruurta iyo dhallinyarada ee dowlad deegaanka soomaalida ethiopia marwo raxmed suldaan maxamuud haybe oo munaasabadani ka hadashay ayaa caddaysay kala duwan ayaa waxaa la gudagalay guddoonsiinta abaalmarino kala duwan oo markaasi uu xafiiska ugu talagalay maamulka sare ee xukuumadda deegaanka ay ku mutaysteen dadaalada ay u galeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen kor u qaadida dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarta waxaa sidoo kale munaasabadani abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciidanka waaxyihiisa kala duwan oo iskugu jira ciidanka difaaca qaranka ciidanka liyo booliska federaal booliska iyo weliba booliska dowladda deegaanka soomaalida ethiopia
munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale shahaadooyin sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qurba joogta deegaanka iyo guud ahaanba xubnihii dadaalada muuqda ka geystay abaabulka iyo dhiirigelinta dhallinyaragudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, waxaana soo dhaweeyey maamulka iyo shacabka degmadaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar. Guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe, waxaana guddoomiye Guudlaawe socod uu ka soo bilaabay kontaroolka laga soo galo magaalada Jowhar ilaa maa uu ka soo gaaray xarunta maamulka gobolka shabeellaha dhexe, halkaasi oo ay ku diyaarsanaayeen boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada Jowhar. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule ayaa ugu horreyn soo dhaweynta guddoomiyaha ka hadlay. Waa masiido Ilaahay na siyaadaatihiin bulshada kala duwan oo Jowhar degan inaad si sharaf oo qiimo leh oo qaayo leh kalsooni leh nidaam leh usuul leh inaad usoo dhaweysaan gobornatiirahanaas sharaf iyo bilad baad ku helaysaan, anaana siinaya bilada dadka haddii aan la diin waayo waxaan ogahay. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka shabeellaha dhexe Axmed Meyri Makaraan ayaa iyana madasha soo dhaweynta guddoomiyaha ka hadlay. Waxaan hadda leenahay guddoomiye, waa shalay waxaa ah bulshadii ku dirsatay oo aad wakiilka ka ahayd oo maantana u taagan wixii allah iyo wixii alla soo kulantay inay kaa dhagaystaan. Aad ayaad u mahadsan tahay guddoomiyebacda salaan aad iyo aad ayaan maaragtay maanta ugu faraxsannahay in aan maaragtay guddoomiyaha gobolka ummaddan safar ka yimid maanta, safarkaasna uu ahay safar ummadda ay wada sugaysay dirsashadii ay gobolka maaragtay shabeellaha dhexe ay dirsadeen una dirsadeen inuu matelo ummadda maaragtay ku nool gobolkan kuna matelo isku darka labada gobol. Waxaa laalay wixii uu safarkaas kula soo kulmay iyo wixii uu maaragtay ka sida asiga ayaa noo sheegi doono badana guddoomiye. Waxaan maaragtay Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaawe guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe ayaa ugu dambeyn ka warbixiya arrinta maamul u sameynta Hiiraan iyo shabeellaha dhexe halka ay marayso xilligani. waxaan idin leeyahay marka soo dhaweyntiina diiran maado idinka gaarto, haddii aan ka warbixiyo safarkii aan ku baxay ee aan ku aaday magaala madaxda Muqdisho, safar aad idirsateen ood idinku i wakiilateen oo ummaddan masiirkeeda iyo aayaheed aad idirsateen ma ahayd mas aanaa iska tegay. goobta xafladda ahayd aan ka sheegay inaan idinka wakaalatiina aan ku imiday. waa idinkaga mahad celinayaa sida kalsoonida ku jirto ee aad ummaddaas masiirkeeda iyo aayaheeda aad iigu dhiibteen. waa idinkaga mahad celinayaa xaqiiqda markii laga hadlo ummad kasta ee meel ku nool sidaad idinku tawfiiq u tihiin tawfiiqu ma wada naqan karaan. waxaan idin leeyahay tawfiiqdiinna allah siyaadiyo mahadunaha idinka gaarto. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar. madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweyne Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kaga qayb galay madal aqooneed looga hadlayay arrimaha la xisaabtanka iyo hufnaanta xukuumadda. Saciid Cabdullaahi Nadaara ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo. macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ayaa Gaalkacyo ku qabtay madal ay ku kulmeen madaxweynaha Puntland Cabdiweyne Maxamed Cali Gaas iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. madasha oo ahayd madal aqooneed ayaa looga hadlay la xisaabtanka iyo hufnaanta, waxaana su-aalo arrimahaasi la xiriira la weydiiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweyne Maxamed Cali Gaas. madaxweynaha ayaa madasha uga jawaabay dhammaan su-aalihii la weydiiyey oo qaarkood ay la xiriireen musuqmaasuqa, garsoorka, shaqaalaha dowladda iyo shaqola-aanta. madaxweynaha ayaa sheegay in horumar laga gaaray hay-adaha garsoorka, xarumaha cadaaladda, dadkii aan rugsaynaa maalan oo ka saaray cadaaladda, dadka lagu bedelay dadka kula graduate saweeyey. sababtu maxay tahay? waxaan ogaanay dadka cadaaladda ka shaqeeya markii shahaadooyinkooda la eegay boqolkiiba horumarinaya 58 shahaado jaacadeynaysan haysan, 42 soo hartay 42%-gana shahaado sharci wax haysta waa yaraahay. marka reform baa rabaa cadaaladda u baahanta.
وأقوتي طلع إلا كير ماشة طبعا فرصةها سأرديها وأوفر هذا دوران بنوفريه هذه الأيام. مدحوينها يا سيد وكليتو كجوابي سؤال الحريري تاع شقالها وزارة هالدولة دا. رفوفيسكا طبعا وابتدتشينا إن شاء الله ورجينا إن وزارة دي هذا الفم كبر ما أكو كلاها فانكشن ريفيو جي بتاعكوا السعودة. مركو فانكشن ريفيو كده ما هذا حي بالعمل يسا امتحان كلا قالوا. لقلوغر وشغويكي ورجينينا إن دلوان أكسن وانا أرقتينو حدا مركي امتحان كلا قالي وزالة دي هي هذا فانشل فيه قولنا ما هذي داد بضانا صبحين بعد صبحين داد مركي يعني قبيلة هان لقاتل بدي هاي أيا صبحين قبليه وأول أنا سيجرين رول أيا مركي ترتمين ويرش كفعنا ذلك قوليس لان يرادي مدهشا كسوقي بشاية مدهوينا سؤالة كويدية شاقل عانتا وحانا مدهوينا وشاقي إنه يتران فرصة أبنان لان يرادو أحبارتاي إيه وحانا جاينا مرك هذا برنامج في عمان سعودة هذا برنامج واتشوه قدوميه فشغال رأيتك كباستي شك مجكشن برامرام وولد بانك وضو هم مرانا يا إلاكون ترى لحذن لا تضبعاتا وقف أيان ونقال في عام العقف على أيان وترتم الشغوية كذا المسألة زي ستان وترتم الشغوية كصواب بحدوا إن شاء الله فرجينا مركا إن بمر كم بدأ برمجة هذا أوضنه إن أي أرضا سكفة إستان سؤال أبتي وحصوب أرتي رجينا سؤال ويدين تنا يا كوسو هذا سا هل أي تاجن تهي أفضل أن يرضى كسل كأسي دل قوضة أي تهريبك وحان قاركود أي ما أنت كده وحلين وحبضنا أي كربين إن يكو قاعد أنا ملحوينا هي دولة ده وحان أيوم هذا عليان ما عدك علم بارست هي دراسات كسياسة ده إيه هيان وسوء أقاسمي مضاش عن مهم كأحيد سيد عبد الله كل من دارة يونيفرسال تي في قال كعير أقولها ديقان كأي دقمدة قرى ويا واحد دورتين دوقها دقمدة سي قرى وي عمر محمد صومنا يا وركسي كسو دري قرى وي doorashadan oo ahayd mid lagu tartamay qabashada xilka gudoomiyaha degmada Garowe iyo ku xigeenkiisa waxay maanta ka qabsoontay xarunta hay'adda cilmi baarista u qaabilsan dawladda Puntland ee BDRC waxana doorashada goobjoog ka aha xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaanada baarlamaanka dawladda isimo wax garad duqey dhaqan siyaasiin uqaal aqoonyahanno iyo goobjoogayaal kale oo doorashada kor kala socday doorashada oo ahayd mid ku dhacday habka codka qarsoodiga ah ee sanduuqa waxa isu soo taagay ilaa 9 musharax oo xilka duqa caasimada iyo ku xigeenkiisa u tartamayay waxana dadka ku xeel dheer arimaha doorashooyinka ay sheegeen in habka ay maanta doorashada u dhacday ay ahayd mid loo arko inay la mid tahay doorashooyinka madaxtinimada dalka maadaama xubnaha tartamayay ay ilaa wareega 3aad isla soo gaareen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ahaana gudoomiyihi gudiga doorashada duqa caasimada iyo ku xigeenkiisa mudane Ahmed Cilmi Ismaan Crash ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta doorashada waxa gudoomiyihi degmada Garowe waxa si rasmi ah ugu guuleystay Xasan Maxamed Ciise oo 15 helay Aasha عبد حسين وحيها سيكوبية طبعاً نقل إله عثمان عثمان وحو هلاي لحية طبعاً عثمان باكو قولي استيقوا قدومية كوحيين أول شيق حامود إيا أحمد سعيد جيلي أولا بدو دو كاميدها حبنهي أقعد عدا دورشادة دوقع عاسمادة أيا سيكال إيا لابله أقوهن بلييي قدوميها عصوب إيحل كاسي الله دورتي حسن محمد عيسى قودر guusha uu gaaray oo tan yadeenaya idinkana waxaan kula dardaarmayaa xubnaha council-ka inaan si fiican ula shaqeyno anaga waxaan la qaadayaa dadaalmo inaan la shaqeeyo aad baan u soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub Xasan Goodir iyo ku xigeenkiisa Cismaan waxaan soo dhaweynayaa waxaan u ballan qaadayaa bismillaah kariimna inaan shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee degmada Garowe Xasan Goodir ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka waramay dareenkiisa iyo waxa ay la tahay natiijada codbixinta xubnaha golaha deegaanka isagu maanta soo doorteen xubnaha uu doortay waa mahadcelinaya guud ahaan xubnaha golaha deegaanka xildhibaanada ah ee degmada Garowe waa u mahadcelinaya aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan u mahadcelinayaa ka soo qayb galayaasha qaybahooda kala duwan golaha xukuumadda golaha baarlamaanka Puntland ismada
عقاشة قبلها هير بنتلان عاصمة هذه آد بعد ما هتنتهين وإني ما هذعني يا بقول كي بقول وزير كوزارة أمن جاي جديد أرت بنتلان عبد حرسي على قرجب أياسي أذاك ولا در دارمي قدوميها عصب يكو حجين كيسة إسقاط شجع إن حلك ما أنت الله دورتي أيسي عدالة دوقة صور الإعلان حصل يكو حجين كمان ليه تلفون هذه مهفرن هذه هذه تلفون كنا لو هايو مركز حلك خبتين أو إسلام تمارت حافظ لهم حماية ليه هاي تلفون هذه صوت دوا كم هو إذا عصمة دينا والواهية وعوية تلفك إن عدير وين أكو إيرتان مركز حرسة سوى عقست الله يبقى سوشيال أقول تعاول وقعتانه عمر صومنا يونيفرسال تي في جروة وحكم هذا درجة ذاكو بعد إذا كحوق ذلك الصومالية دعيا إذا السنة جيست يدل واحد كحو كنت يدل توجشاء هني حاج محمد يا مركز كسودر طي مقدشو محمد علي آذن وكثر سنة إذا كحوق ذلك أيام أنت محكمة درجه كواد عيدنك قلبك سيدا وحي كوريداي حكم ديل كدي مركي ديل توغشها او غيستي مغالدا مركا اي حرونتا غوبل كشابيلها هوسي اسكري كلو او كترسنا عيدنك دولادا سوماليا قوانكا كسوا بحي محكمة دا درجه كواد عيدنك قلبك سيدا اي دلكا ايا وحا صحافت دوغو اقريي غاشالات دحي حسن عبد الرحمن آذن كاليها محكمة دا درجه كواد عيدنك قلبك سيدا مركي بغي ستي قرالك اي gacan ku dhigle dabla hooga maxamed cali aadan oo uu ka hor qoray garsoorka maxkamada ciidamada qalabka sida kana hor cadeeyay in uu si bareer ah xabad ugu dhuftay marxuum ex dabla hooga abdi fatah maxamed ahmed oo magaciisa u yaqiinay fayta fari markay dhageysatay doodi qareenka oo ahayd in eedaysanaha loona xariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyay maadaama uu u fududeeyay dilkii uu geystay maxkamadda sidaas darteed maxkamaddu waxa u caddaatay in eedaysane gacan ku dhiigle dable xooga maxamed cali aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii مرحوم أكس دبل حوج عبد الفتاح محمد أحمد عدي أنكو قناع سنين حكمك محكمة دوحة أفرا رعفان أنا حاج محمد البثر تي في بدشو الممارس أي سمعيانا غار كميدة أردادة وحكا بارتا جامعة دا إنديان أوشن أيا وحلا قصو باني غي مقالة دا مقدشو عبد الله أحمد نور أيا وركاتي ونقصو دراي مقدشو المبارستان واي سمايين اردين كقلن جبيسي جامعة دا انديان اوشيان اي ديرادة كسارين سامين تا اي كل هاندون تو محكمة دا دستوري عدالة دا بلشادا وحانا مداشي لغوسو بندقة اي كسو قيب غلاي مامولكا جامعة دا انديان اوشيان اي مسوريين كلا اي اردين وليبا كسوكنا اميشا اي كدعيسي مناسبة دا يوسف خليف احمد اي محمود محمد عبدالله واهلا بدا اردين سمايسي دراسات كان اي شرح اي أقصيسا قد أذيك كرسوكا في وزارة عدالة علمي بارستان وحا أحيسيني مركا نارقني فهم درد كجرة دستوركا إيو إسكو قبقبسيكا أبودها دستورك هدي آن واحد كحسن قابك أساسك محكمة دستوركا dastuurkan cusub wuxuu aasaasayaa maxkamadda dastuurka oo ka kooban shan garsoore oo ay ku jiraan garsooraha sare iyo ku-xigeenka garsooraha sare golaha adeega garsoorka waa in uu magacaabaa garsooraha maxkamadda sare qof daacadnimo sare u leh oo keliya isla markaana si rasmi ah u bartay sharciga iyo shareecada una xalleer sharciga dastuurka labada kun iyo shan iyo tobankan runtii aan u taaganahay inaanu soo dhigo cilmibaaris aanu ku sameynay saabeynta ay ku yeelan karto maxkamadda dastuuriga bulshada cadaaladda bulshada habka cilmibaaris aan u isticmaalay maan u sameynay waxay hab su-aal weydiinaa habkan waxaan u dooranay inaanu cilmibaarisna u helno xog ku filan cilmibaaristan waxaan ka sameynay gobolka banaadir waxaana su-aalaha weydiinay
gudoomiyaha jaamacadda Indian Ocean engineer samowade ee maxamed cali daahir oo gabagabadii ka hadlay munaasabadan ayaa kaga mahadceliyay ardayda dadaalkooda ku aadan soo diyaarinta cilmi baaristan ku aadan maxkamadda dastuuriga iyo doorka cadaaladda bulshada cid kala saartay garsoore maxkamadda oo dastuurki fasira qolada baarlamaanka ah sharci waa dejiyaan laakiin shaqadoodu maa fasiraada dastuurka qolada fulintaade waa daqil geliyaan fasiraada shacabku malahaygan marka waxaa loo baahanyaha cid isku hayn lahay isku celcelin lahay oo garto kala qaadi lahay haddana nin walbaan sajartiisa guursanayo marka meeshaas waa meeshaa rabna inaan ka gudubno insha allah ilaah haddii iraado maxkamadda dastuuriga ayaan weli laga hirgelin soomaaliya taasi oo shaqooyin badan qaban lahayd gaar ahaan kala xakamaynta isku dhacyada hay-adaha kala duwan ee dowladda cabdullaahi axmed nuur universal tv muqdisho munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay dugsiga almacmuur ayaa waxay ka dhacday magaalada muqdisho sakariya maxamuud ayaa warkaasi mar kale ka soo diray muqdisho waa 77 arday oo ka mid a ardaydii iskuulka almaamuur ee ku yaal magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa loo qabtay xafladda qalinjibinta dugsiga sare iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka iskuulka almaamuur iyo qaar ka mid a qoyaanada ku nool magaalada muqdisho ugu horeen waxaa xafladda khudbad ka jeediyey maamulaha iskuulka almaamuur ee ku yaala magaalada muqdisho nasiib darro waxaa dhacday burbur waxaa dhacay dowladdii waqtigaa jirtay oo waddanka isbeddel uu ka dhacay burburkii waxaa dhacay inay usoo istaageen dalladaha waxbarashada soomaaliya in ay heer sare sii gaarsiiyaan oo ay u istaagaan inayna ummaddu jahligii laga soo guyib dib ugu noqonin inay ummaddan la qaadato oo la meelna noqoto ummadaha kale intee caalamka ku nool waxaa halkaasi marka ka kacay dallado waxbarasho oo nafsadooda isuu abaabulay almaamuun al-azhari wuxuu ka mid ahaa marka dalladihii is-abaabulay iyo dadkii is-abaabulay oo u istaagay inay waxbarashada badbaadiyaan sidoo kale waxaa isagana goobta ka hadlay mid ka mid a qoyaanadii kasoo qayb gashay xafladda qalinjibinta ardayda dugsiga sare ee almaamuur muhiim ah inaynu ku dadaalo waxbarashada ardayda maanta waxaan leeyahay waxa aad joogtaanin xeerkii ugu hambayskii ama saldhigii waxbarashada meeshii ugu hooseysay ama waxbarashada asaasiga ahayd ayaa hadda dhammayseen waxaa idiin ballaaman doonaa haddana sidai horeba loo sheegay marxalado kale oo ah qaybihii jaamacadaha bachelorkii masterkii waxaan rajaynayaa waxaa la yidhahdaa waxaa jiray carasanta ay ka sheekeeya nin la yidhaha master caadi oo noloshiisa dhamma inta badan kusoo qaatay si iska caadi ah ninkaas waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhashay meel caadi uu ku dhashay qoys caadi uu ka dhashay markii uu waxbaray iskuul caadi uu ku biiray macalimiin caadi ah wax u dhigtay wuxuu qalinjibiyey qalinjibin caadi ah marka waxaan rajaynaya masal caadi oo kale aada noqon waxaan rajaynaya macalimiinta iyo iskuulka inay yihiin kayr caadiyiin adinkuna noqotaan dad aan caadi ahayn oo bulshada dadka u tugi doontaan waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan dad insha allahu tacaala annagu aan ku faanaynaa laakiin ayankuna inay ku faanaan farxaddan iyo guushaan usoo hoyatay oo waqtiga dheer ay soo geliyeen mar kale waxaan ku boorinaynaa waxbarashada waa wax qaali ah jahliguna waa wax xun inuu jahligu xun yahay waxaa daliil u ah qofka jaahilkaa jaahil baa tahay ma ogola wax la bartana sida la sheegay oo cilmigana ka mid a waxaa ka mid a sixir sixirka faa'iidadu lahaa waa lasoo maray oo waa la ogyahay fircoon xilligiisii nebi muuse saaxiriinta waa ku islaameen ardayda maanta ka qalinjibinaysay dugsiga sare ee almaamuur ayaa noqonaysa tufcadii 13aad ee ka qalinjibiso iskuulka almaamuur ee ku yaala magaalada muqdisho zikriye maxamuud universal t v muqdisho sidoo kale munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka baxda dugsiga sare ee macmuur ayaa waxay ka dhacday magaalada baydhaba muxudin xusni ayaa warkaasi ka soo diray baydhaba
munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo uu qabtay iskuulka Macmuur oo kamid ah iskuulaadka hoose dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Baydhabo waxaana ujeedadiisu ahayd mid qalinjabin ah oo shahaadooyin ugu gudoonsiinayay ardayda dhameysatay dugsiga sare ee iskuulka Macmuur ugu horeen waxa goobta ka hadlay Xasan Maxamed Ibrahim Gaduudow oo kamid ah aasaasiyasha iskuulka Macmuur iyo Muqtar Maxamed Guuleed oo ah maamulaha iskuulka kaliya ma faday in hanbaliyo ardaydi ku qalin jabiyay saradkan dugsiga sare ee Macmuur lamada kun iyo tobiya fard lamada kun iyo tobiya ishan tahay qalin jabiyay iyo macallimiintii kun runtii juhdi badan ka bi in iyaga soo qalin jabiyeen oo warna baraqan iyo waalidiintii iyo reerka ku riyaayay maalgeliyay dhamaantii oo may balaa hanbaliyo hanbaliyo maynta weerasay geenka hadii si dhisiga qalin jabiyay tan intee hayna waxbarashada siin ku dhamaatin anaasha intee hayna ee waxbarashada jidjee hadda helahay tan macnaheeda geeko taariikhda ka beegantay ee 20 ka bilisii dad 2019 ta ee waliba meelum ee aan ku qayb galay ee xaflad qalin jabin ee leen qabada ay ardayda ee ku qalin jabay sanad dugsiyadkii shanaad ee iskuulada Macmuur Baydhabo ee xaruntii Baydhabo kiyaalo ee marka hadii aan ka shalo horumarka difaacyooyinka tusaalan sanadkii goore iskuulka fari ee sanad dugsiyadkii 2019 ilaa 2019 ee iskuulka Macmuur waliba ku qalin jabiday tumiye shan arday sanad dugsiyadka hadan gadanbo ay dhamaadi ee oo ah 2004 2005 ta oo ah dugsiyadii gadanboyti ardayda Macmuur qalin jabiyada hada ee iyo waliba maraayta tirada iyo siyaatin iyo saddex arday iyo maraayta marka guud ahaan ardaydu shan sar iskuulka Macmuur ee qaybtiis Baydhabo waliba raayasa guud ahaan 200 iyo 10 arday iyo nagadaas Aysiisa Maxamed Noor oo wasaaradda waxbarashada ka socota ayaa gabagabadii hadal dhiirigelin ah u jeediyay ardaydii munaasabadda ka soo qayb gashay. Ardayd walbada gasiin la fadahayta oo isiin garab saluuta. Insha Allah waqtiga hadareer maadaama la miday hadda dugsi sare bay jeelna hadal intii la maday dugsiyaal ku hoose iyo haa dhexba. Insha Allah walkasta okay naqadaan in ardayd oo hadda qalin jabiyayta walbarasho wal weynade malku weynado. insha Allah way rajaynaa intii si naga taa mustaqbalka wadankii haana difaaca fadi qowmiyadu wiin oo ma kshaldeedati oo macna walkalsta reedku martay insha Allah ma jeelna intii naga tan haani hor un dareer oo na afca mustaqbalka wasalaamu alaykum wa rahmatullah muhiddin husni tv ga universal baydhabo waxa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyay seminar socda muddo 4 maalmood ay soo qaban qaabisay hay'adda xuquuqda aadanaha ee bariga iyo galbeedka Afrika kaasoo lagaga hadlayay xuquuqda insaanka Najib Cabdiweli Cabdi Xiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa munaasabadan oo muddo 4 cashaa ka socotay magaalada Hargeysa isla markaasna ay soo qaban qaabisay hay'adda xuquuqda aadamaha u dooday ee Geeska Afrika ayaa diirada lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee ka dhaca Geeska Afrika waxaana munaasabadan ka soo qayb galay ururada bulshada qaybaha kala gedisan ee warbaahinta iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeen halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Geeska Afrika u qaabilsan xuquuqda aadamaha Memory Bandara waxaa sidoo kale isaguna halkaasii dhinaciisa ka hadlay mas'uulka socda hay'adda xuquuqda aadamaha u dooday magaalada Hargeysa Daahir Muuse Waciis on behalf of the East Corner of Africa Rights Defenders Project we've been able to launch the Somaliland Human Rights Defenders Coalition which will provide a platform for protection mechanism for human rights defenders in the country. During the week when we've been here, we have gone through a number of activities. We started off by bringing the Kenya and Tanzania Human Rights Defenders Coalition members to share their experiences of how they have handled their protection within their own countries, within Tanzania and Kenya. And this is just a sample of some of the coalitions that we've been able to form across the Eastern Horn of Africa. difaacay ee xuquuqda insaanka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan rajaynayaa in aanan noqonin sidii taas oo kala daladan aanan noqon naanta loo tiray ee ay noqoto mid u taagan difaaca qof binaadana oo xuquuqda aadamaha difaacaya ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo afmeeray Xasan Shiro ah maamulaha guud ee hay'adda xuquuqda aadamaha u dooday ee Geeska Afrika
meeshan waxaa ku dhamaaday shir muddo afar maalmood loo gogol fadhiyey oo lagu yagleelay laguna daah furay maanta dallad lagu difaaco difaacayaasha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Somaliland iyo tan lagu difaaco difaacayaasha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxay labaduba dhaheen annagu waxaan u wada taagannahay inaan si wada jir ah aan ugu istaagno sidii aan ku difaaci lahayn dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha labada waddan aan sheegay iyo gobollada ku yagleersan oo dhan. Dhammaantood waxay ku wada midoobeen in ay meel uga soo wada jeestaan, in ay difaacdaan danahooda la xiriira, inay difaacaan xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo Somaliland. munaasibadan oo muddo afar casha ka socotay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee ka dhaca Geeska Afrika. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqana Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo kormeereen ama kormeer ku soo kala bixiyeen suuqyada ku yaalla degmadaasi, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdiweli Cali. Kormeerkan ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku soo kala bixiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Afgooye ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Cabdiqani Yuusuf Axmed iyo gudoomiye kuxeenka ammaanka iyo xogayaha maamulka degmada Afgooye Cumar Farey Muuse. Suuqyada maanta socdaalka lugta ay ku soo mareen mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka kooban yihiin dhammaanba goobaha ganacsi ee degmada Afgooye. Kolkii uu soo idlaaday socdaalka mas-uuliyiinta ee magaalada Afgooye ayaa waxaa warfidanada si wadajir ah ugula hadlay xaafiisadooda gudoomiyaha degmada Afgooye ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Cabdiqani Yuusuf Axmed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye Cumar Muuse Farey. Deegaanka Afgooye degan waa dad nabadeed, waa dad dowladda jecel, waa dad shaqeeyo oo aada iyo aada ula shaqeeyo maamulka mataqaanaa degmada. Marka waxay lahaayeen waxaan isleeyahay waxay lahaayeen maamul ay ku kartoon yihiin oo wax u qabaayo maahane. Maamulka hadduu u qabaayo wax dhibaataa oo ay leeyihiin degmada Afgooye shacabkiisa ma jiraan. Waxaan isleeyahay aan usbax kasta hal iyo tobanka waxaan aadaa degmada, duur salaada markaan tukan waxaan aadaa degmada, tawqiic waxaan aadaa degmada, kormeer ayaan u aadaa soo suubinaa gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxa uu fariin adag u diray dhammaan dadka shacabiga ay ku howlan in ay ka dhisaan goobo sharci darro ah hareeraha wadooyinka waaweyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba maalmi u dambeeyey waxaa degmada Afgooye ka jiray howlo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay barisamaadkii magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali, Online TV-ga Caalamiga Universal, degmada Afgooye. Gaari Bamba lagu soo xiray ayaa waxa uu ku qaraxay meel u dhow dhismaha xarunta amniga ee dalkaasi Masar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Masar ayaa sheegtay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ilaa 29 qof, balse ma jirto ayaalayri cid ku dhimatay. Dadka ku dhaawacma ayaa waxaa ku jiray 6 ka mid ah ciidamada dalkaasi. Sidoo kale qaraxaasi ayaa waxa uu dhaawac xoog leh u soo gaarsiiyey wejiga hore ee dhismaha xarunta amniga ee dalkaasi Masar. Sidoo kale waxa uu burbur xoogan u soo gaarsiiyey gawaaritii lay agagaarkiisa. Qofka qaraxana lagu tuhmayo ayaa la sheegay inuu gaariga bamka ku xirnaa inuu dhigay xarunta horteeda, kaasoo karasoo degay uuna markaa qaatay mooto kadibna qaraxaasi uu dhacay. Qaraxan ayaa waxaa sheegtay dowladda Islaamiga ee ISS iyadoo ka dagaalanta dalalka Ciraaq iyo Suuriya, haatana qayb ka mid ay joogaan dalkaasi Masar. Weeraradan ka dhacay dalkaasi Masar ayaa lala beegsanayo ciidamada militariga iyo kuwa booliska ayaa sii xoogeysanayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay kadib markii ciidamadu ay afgambiyeen sanadkii 2013 madaxweyne sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi. Madaxweynaha Masar Al-Sisi ayaa ogolaaday sharci adag oo ka dhan ah ururada ka dagaalama dalkaasi. Kooxda u duuda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi ayaa cambaareysay sharcigaasi iyagoona ku sheegay kuwa ku xadgudbaya xorriyadda dhaqdhaqaaqa shacabka reer Masar. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idiin hayno oon idin kaga soo gudbanayna telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo talwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah uu dalo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono aniga iyo inta igala qayb qaata. Waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.